بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانا ونكسن إذا لهانتي بدع وضيال يا صاحب يا المل والبعض إن جلس عطان كسر دوادة ورك يعني دينك إن دنك أسيا دلك إثيوبيا قد بدأ ورك إن أوجد دار كرونا يا مغلي دعوان دونتان وح كم ذا رب شدع الصبا قبل لو ذي جدها ديجان كاسي جنبلها يا دلك إثيوبيا دجال عذق أو لجس وشيء يا جدها ديجان كعام فرتا دولة دحيح يا دلك إثيوبيا وقولك شيئا إسا dagaalada ka socday gudaha deegaankaasi amhaarada gaar ahaan koonfurta gobolka Gondar sidoo kale waxa aad maqli daawan doontaan qodobo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan colaadaha dalkaasi Ethiopia ka walaaya waxa qadka taleefoonka haatan si toos ah ugu jira wariye maxamed maxamed may maqleysaan guleego si fiican ayaan ku maqla maalin wanaagsan waan ku salaamay soo dhawow aadi aad adiga mudan soo dhawow adiguna bal waxaad inaga warantaa si guud dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Ethiopia gaar ahaanna waxaad ku horeysaa deegaankaasi caanfurta oo la sheegay in dagaal kulul ay ka socdaan dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay xaaladu waa sidee in guleedow dagaaladii bari ee u dambeeyay ka socday dalka Ethiopia gaar ahaan waqooyiga Ethiopia way sii cutlaanayeen mar marka dambeysa xaaladuna way sii xumaanaysay oo dagaaladu waxay ku sii fidayeen deegaanka kala gadisan ama kala duwan oo horle oo aysan dagaaladu markii hore gaarin ama ayna saameynin in deegaanka canfarta barihii dhexe ama toddobaadyadii hore wuxuu ahaa mid degan ama xaalisiloon oo dagaaladu ay ka socdaan xuduudda deegaanka canfarta iyo tigreega balse deegaanka dagaaladu hadda u dambeeyay ayaa u muuqday gudaha deegaanka canfarta la isla soo gaaray oo dagaaladu ku fideen deegaanka canfarta iyo qaybihiisa dhexe ee gobolka canfarta dagaaladaas ayaa labada dhinac mid walba guulo kala sheeganayaan balse dhinaca TPLF ayaa guulo iyo soo bandhigaya deegaanka Muxurla ay qabsadeen ciidamada TPLF ilaa shalay ilaa darad ilaa maanta mid walba waxay soo bandhigayaan deegaan Muxurla oo ay gaareen oo ay ku sii shaqeeyaan iyagoo u sii dhawaanaya marba marka dambeysta inay guud ahaan ama bartamaha gobolka Canfarta ay gaaraan ciidamada TPLF waxay sheegeen inay qabsadeen deegaanka Muxurla oo ka tirsan gobolka Canfarta TPLF istiraatiijiyada ama ciidamada dagaalka ay ku wadeen bariga hore waxay ka socdeen dhinaca xuduudda Canfarta iyo Canfarta balse deegaanka ay waxay dagaalkooda u soo lixiyeen ama laba qaybood u lixiyeen gobolka saddexaad la dhaho Canfarta waqooyiga gobolka Canfarta iyo sidoo kale galbeedka gobolka Canfarta oo inta u dhaxaysa gobolka Xamaarada iyo Canfarta deegaamadaas oo muhiim u ah wadooyin fara badan oo istiraatiiji ah isku xidhan ciidamada TPLF waxay sheegeen inay kulkaga jabka soo qabsadeen oo toos u soo baxeen wadooyinka baati ka baxday ee aadaa magaalada caasimadda gobolkaas ee Samara oo wadadaas muhiimka ah oo isku xidhan wadada Djibouti iyo Ethiopia ka timid isku xidhan ay marto oo deegaan ballaaran oo mila la dhaho ee ciidamada TPLF sheegeen inay horumar ballaaran ka sameeyeen ciidamada TPLF oo u muuqda inay maalmihii u dambeeyay ama labadii maalmood u dambeeyay tartar xoog leh ay wadaan oo ay ku qabsanayaan deegaanka Muxurla oo badnaaday dhinaca Canfarta ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen deegaamadaas oo ku yaala galbeedka gobolka Canfarta deegaamada marka ay sheegeen inay qabsadeen waa deegaamo iska muhiim ah waxaa la dhahaa Wareenso iyo Aleweha oo ka inta badan u soo xigta dhinaca galbeedka gobolka Canfarta oo u dhaxaysa deegaanka Xamaarada iyo Canfarta haddii aan guuleedo halka sharaxaad ka bixiyo waa Wareenso deegaanka la dhaho waxaa soo marta wadadan Kombolcha kasoo ka baxda ee Baati marta halkaas iyo Samara aado waana deegaanka Mila Reserve la dhahaa waxayna wadadan Djibouti iyo Ethiopia ka timaadaa dalabteeda way soo martaa waana deegaan muhiim oo istiraatiiji ah waxaa ku kii Mila la dhaafo waxaa ku xigta magaalada Logia oo Samara u jirta 7 mayl kaliya waana deegaan iska ballaaran adu kulay baaxadisu hadda meesha ciidamada TPLF ku sugan yahay Samara de meel aad masaafan aan kulay way isku dhawiin maaha balse waa dhul ay mar walba ay halis tahay ama mar walba ay iman karto in ciidamada TPLF faras ay socdaan hadii aan iska caabin weyn ama muhiim ah ay ka hor imanin marka dagaalku mar walba uu sii fidaya dhanka qarqay istiraatiijiyada ama ciidamada TPLF isticmaalayaan magaalada Dinsha dhanka kale inta ka soo wareegeen kolkay ka soo baxaan magaalada Meersa marka waxay soo mareen Baati oo waxay Kombolcha ayay dhanka magaalada Dinsha ka imaadeen kadib waxay u tagaan dhinaca Canfarta gobolka Canfarta iyagoo magaalada Wareense aaday oo dhinaca Xamila oo kor ugu nagu qaaday ee magaalada Dinshana kor ugu soo noqday marka duguleedow dagaalka gobolka Canfarta ka socda waa mid ballaaran oo la dhihi karo istiraatiijiyada TPLF waxay ku dhisan tahay in magaalooyinka muhiimka ama
deegaamada marinka muhiimka ee wadooyinka ay qabsadaan taas oo mar walba keenay karta caqabad in la koronto ciidamada dawladda ama isku gurman laha ama dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha ay ka iman lahaayeen ama sidoo kale isku socodka dadweynaha iyo saameynaya wadooyinka muhiimka marka mar walba waa kala ka dambeysa way sii cuslaanaysaa xaaladdu dagaalku wuxuu sii dhawaanayaa marinada muhiimka iyo meelaha istiraatiijiga ay dawladdu mar walba ka soo hadashay dheheeda dhaqaalaha iyo goobaha dadka shacabka muhiimka u ah waa tahay shalay gelinkii dambe sawirro ay warbaahinta soo geliyeen xoogagani TPLF-tu waxa ka muuqanayay goob uu maro tareen oo ay la wareegeen dagaalyahanada TPLF-tu meeshaas maxaynu ku ognahay wax faahfaahinaysa ma laga hayaa guleedo mashruucaas waxaa la dhahaa mashruuca waa wadada tareenka oo korontada ku shaqeysa ama mashruuca tareenka oo wadada tareenkaas wuxuu isku xiraa awash kombolja ilaa waldiya waana degaan iska muhiim oo dadka markay umurayeen inta badan waa marinka muhiimka waa mar hadda inta badan weli dhismaha ku socda meelaha qaarkood uu ba shaqeeya marka wadadan tareenka aada Addis Ababa iyo Jabuuti iyo qayb ka mara wadadan awash marta weeyaan tareenka muhiimka meeshaas markii ciidamada TPLF waxay sheegeen inay qabsadeen iyagoo dhinkan magaalada Kombolja uga soo dhawaaday oo meeshaas ka galeen ay meeshaas tahay marka istaraatiiji ahaan halkii aan ku dhaho Kombolja waxay koonfur ka tahay magaalada Densha iyo koonfur ka tahay sidoo kale magaalada Baate ayay ka tahay koonfur galbeed aan idhaahdo koonfur ka tahay oo bidixda ka qabanaysa markaas oo koonfur bidixa marka magaalada Densha ka soo baxdo waxaad aadaysaa koonfur waxaana ku xigta magaalada Habruur la dhaho oo iyaduna koonfur ka sii xigta marka magaalada wadadan ka soo baxda Hawaash ayaa marta marinkaas waa marin muhiim ah oo wadadan tareenka Ethiopia isku xidha Jabuuti ayaa soo marta ana wada inkastoo mashruucyada qaarkood ay weli aysan dhamaystirmin balse muhiim ah oo laga yaabo ilaa sababa aada marka ay guuleedo waa istaraatiiji iyo dhulka muhiimka loo sii dhawaanay ay meelahaasina ka mid tahay waana meelaha ugu badan indhaha caalamka ama ilaha dakhliga ay ka soo xaroodeen dowladda sababtoo ah waa mashruucyo waaweyn oo ay dowladdu dhisto inta badan mashruucaas waxaa la dhisay ama gacanta ku haya dowladda Turkiga oo iyaduna mashruucaas ay tijaabigelinaysay ama gacanta ku haysay dhisaysa dowladda TPLF marka xitaa waxay soo bandhigayeen qalab Turkigu leeyahay oo goobtaas ku sugnaa marka ama goobtaas yaalla dhahda marka guuleedo mar walba marka dambe xaaladdu waxay sii dhawaanaysaa meelihii muhiimka ah in la soo gaadhayo dagaalkuna uu sii dhawaanayo kolba mar marka dambe waa tahay haddii aynu eegno bal caasimada Samaara waxaa tiri dagaalyahanadan TPLF todoba mayl deegaan u jira ay soo gaadheen ma sidaasa bilaado way todoba mayl man dhihin haddii magaalada korkii ka baxaan ay magaalada ay deegaanka mili ay ciidamada TPLF si buuxda u gaadhaan waxaa magaalahaan ugu xigta ama ay gaari karaan magaalada Loogga la dhaho oo Soomaali 7 kilometir u jirta marka haddii ay meeshaas gaadhaan weeye balse weli maysan gaadhin oo meel ay gaadheen weli wadamaha ama ay ku sugan yihiin ma waa tahay haddii aynu eegno gudaha deegaanka Amxaarada iyo furintii kale ee halkaasi ka furay labada dhinac guuley kala sheeganayaan dowladdu koonfurta Gondar bay guulo ka sheeganaysaa TPLF-tuna deegaanada kale ee lagu dagaalamay guulo ka sheeganaysaa waxaan moodaa in deegaanada isku dhowdhow muddo maalmo ah lagu dagaalamayo iyada maxaynu ka ognahay bal haddii aad si kooban inoogu dulmarto guleedo barihii u dambeeyay dagaaladu waxay ka socdaan un ama toddobaad u dambeeyay ama labadii toddobaad u dambeeyay hal meel ama meelo unbay ka socdaan dagaalku mana aha kuwa inta badan horumar ballaadhan sameynaya marka laga reebo koonfurta gobolka Gondar aan idhaahdo koonfurta gobolka Wallo oo ay ciidamada TPLF istaraatiijiyad ama horumar ay ka sameeyeen dagaaladaas gobolka ka socda koonfurta gobolka Gondar ka socda meelaha inta badan ay ku dagaalamayaan waa inta u dhaxaysa Dambeeyay iyo magaalada Waldiya gaar ahaan inta ay magaalada gashan oo TPLF gacanta ku haysta iyo Nefas Nesho samagal dagaalada u badan waxay ka socdaan magaalada la dhaho Dambeeyay oo ay dagaaladu ugu badan ay halkeeyeen ama labada furmood ah ee ciidamada dawladda iyo kuwa TPLF isku dagaalamayaan ama dagaalku ka socdo marka guuleedo dagaalkaas halkaas ayuu ka socdaa magaalada Dambeeyay ciidamada dawladdu waxay sheegeen halkaas in ay ciidamada TPLF saldhig ay halkaas agees ku lahaayeen ee la wareegeen oo ay furteen hub waaweyn oo ay ku jiraan qoryaha lidka diyaaradaha iyo sidoo kale iyaga oo sheegay inay qabteen ciidamo ka tirsan TPLF inkastoo ayna sawiradooda soo bandhigin ama ay muuqaalo ka soo bandhigin balse waxay sheegeen in ay la wareegeen saldhigyada ciidamada TPLF agees ku lahaayeen inkastoo ay weli TPLF ka hadlay sheegashadaas balse haddii xitaa inta badan marar badan ay ka hadleen waxay ku tilmaameen ama iyagu ay ka soo duubaan muuqaalo
يجوا مجال هذا كوسوغان أما غير كذا كوسوغان تلقي هذا تدو كلا دجال هذا حكى سوين بقول هذا وقوي قبل كغوندر أو أي دجال هذا يجي لفت كوسو تقع يعني مجال هذا غوندر يمر ومرك دم يسويه سو دوار يعني وزي ما تجيب ألف أو أداركا إلا سريمة لأن دماركين يو دبت تسوق قبضي أيا وحي هذا اللي هي وحي كوسوغان هنا يسوي دوار يعني أما بقراس مجال هذا ده هو يجي ذن دجان كوقوي غوندر كطالة oo umar walba marka dambeysay ciidamada tiibal u soo dhawaanayaan dibaaki halkii den dibaaki magaalada halkii qabsanay ama dibaati magaalada halkii qabsanay tiibal ee waxa in maxay ahayd muuqi ka hor ee dagaal adagu halkaas ka dhacay ama khasaare farabadan oo kala gidisan labada dhinacba soo kala gaadhay geystay ciidamada tiibal waxay sheegeen inay u soo dhawayeen magaalada Ambaguras oo iyadana waqooyiga gobolka Gondara marka dagaaladu mar walba marka dambeysay guuleedo way sii cuslaanayaan labada dhinac walba awoodiisa ay u adeegsanaya hadii marka difaacan ama weer ee dhufayskan hadda in furtan hore ee dal isku dagaalaya labada dhinacba hadii qoladii guuleysatay un bay ahaanaysaa in istaraatiijiyada ugu muhiimsan qaadatay ama ay guusha muhiimka gaadhay sababta ciidamada dawladda hadda furmahan ugu adag lagu jabiyo waxay ka dhigantaa in isa furan labaad ee oo kale oo adag in isa jiri doonin sababta ciidamada ugu badnaa oo boqolaal kun gaadhay ama weeraan konton kun ilaa 80 kun oo askari ayaa furan walba ka dagaalamaya ciidamada dawladda sidoo kale militariga special force kuwa khaaska ciidamada jamhuuriyadda maleeshiyaadka iyo ciidamada deegaamada iyo militariga caadiga ayaa furmahaas oo dhan la wada keenay oo dhammaan dad ku wada sugan marka difaacani waa difaacyadii ugu adkaa iyo furimihii ugu adkaa ee la mari lahaa marka tiibila fadhii waxay ku tahay kuwana kala tusaale ama caqabad bay tahay haddii ay ka gudbaan waxayna tusaysaa inay horumar samayn karaan balse haddii tan oo kale ka gudbiwaayaan waxaa la dhihi karaa in ciidamada dawladdu ay guuleysteen marka furintan waqooyiga Gondar ilaa koonfurta ama koonfurta gobolka wala labada saddex dhinac qofkii ka gudba ayaa guusha gaaray baan dhihi karaa guuleedow waa tahay haddii aynu aadno dhanka iyo deegaanka Ganbeelaha waxaa la sheegay in ay rabshado ka dhaceen maxay yihiin rabshadahaas iyo isa u dhaxeeyaan een guuleedo magaalanta shalay ahayd ee rabshado ka dhacay ee gobolka Ganbeela caasimadiisa Ganbeela la dhaho ee rabshado ka dhacay duleedkeeda oo ay dabli hubaysan soo weereen dad shacab oo aagaas ku sugna ayaa la sheegay inay khasaare geysteen dad ku dhawr qof oo shacab ah ay ku dhinteen ee dakhastaga dabliidaas lama oga haybtooda lama garanayo balse inta badan gobolka Beela ay ku nool yihiin qoomiyada kala duwan ama dad ee isjiraan isku qoomiyad ahayn ayaa marar badan waxa isku laayaan inay isku qoomiyad isku laayaan sidoo kale waxaa jirta jabhada Ganbeela forum la dhaho oo jabhada xoreynta shacabka Ganbeela oo iyaga lafteeda aagaas ka dhaqaaqda inkastoo maalmo ka hor maalmo deegaankaas ay sheegeen dad ciidamo lagu soo tabaray Suudaan in ay maamulku qabteen oo 90 askari gaadhay sidoo kale iyaga ururka Ganbeela xoreyn ee deegaanka shacabka xoreynta Ganbeela la dhaho waxay ku biireen xulafada TPLF marka ay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo kastoon haybtooda la gelinay ayaa shalay magaalada duleedka meel 4 km u jirta magaalada Ganbeela iyo dad shacab ku weerareen halkaas waxaa ku dhintay laba qof sidoo kale rabshadihii ka dhacay xalay habeenimo iyo magaalada Ganbeela rabshado ka dhaceen dad shacab oo cadaysan iyo rasaasiin ba ka dhacday magaalada dhexdeeda saddex qof ayaa ku dhintay laba kalena way ku dhaawaceen isku darka waxaa ku dhintay saddex qof iyo shan misaaf far qof ugu yaraan iyo shan qof oo dhaawaca waxaana sidaas oo kale marna way warbaahinta u sheegay hoggaanka nabadgelyada iyo amniga oo lagu magacaabo Thomas Tuto oo ka ah xafiiska arrimaha nabadgelyada iyo amniga gobolka deegaanka gobolka Ganbeela marka isku dhacyadan iyo rabshadahan ayaa inta badan deegaankaas Ganbeela kasoo noqnoqda marar badanna way ka dhacaan sidan oo kale balse tan ayaa ka duwan oo caasimada gobolka ayay rabshadu ka bilowdeen ama agagaarkooda ayay ka colaadu ay soo gaadhay dabliidan hubaysan inkastoo hadda ahaybtooda la gelinayn balse waxaa laga yaabaa inay yihiin ciidamada dhaqdhaqaaqa xoreynta Ganbeela oo laga yaabo marar badan ama inay u suurtagelin magaalada soo dhawaada balse ay ka duwan tahay hadda iyagoo caasimada deegaanka dhexdiisa rabshado ka bilaabay ama isku dhacyadu ay ka bilowdeen deegaankaas marka xaaladda hadda maanta tuu idinkan tahay jawiguna iska dangan yahay xalay oo ilaa shalay oo bandu ahayd magaaladu maanta dib ayay u bilowdeen isku socodkii magaalada iyo shaqadii caadiga ahayd ee nolol maalmeedka dadka iska adeegsanayeen sidoo sheegay hoggaanka nabadgelyada deegaankaas Thomas Tuto waa ta ugu dambeyntii haddii aad xogaalnimadaadana kaashato deegaanka canfarta dagaalaha ka socda deegaanka amxaarada dagaalaha ka socda oromada dagaalaha ka socda maxaa ku jiraa tigreega iyada waa hore la isla soo dhaafay soo furimo badan uma muuqdaan in dawladda dhexe lagaga furayo
وجهوين كلا دوان أو رئيس الوزراء أبي أحمد أدمودين إذا ما دي سي إزجار لا يهين بلو بريهو دنبيتي بألف حسن السكاش ملتري سي عولاد أما انتقالات أقو سيفلان دلك إثيوبيا يدو كواس أقو يردين ملتري أما حكومة رئيس الوزراء أبي أحمد أما شلا نافيو أما حكم كلاقات ورو tib ee fiskaashiga ay sameeyay la sagaal urur ayaa hadda ku soo biiray ee kulkan ka soo tagnay tib ee waxa jira horuma liberation army ee sidoo kale anfar liberation forum ee agaga democratic movement ee movement ee sidoo kale qimid liberation forum ee benishan ku liberation forum ee ganbeela liberation forum iyo sidoo kale soomaalida oo ay sheegeen inay labta ku daran iyo islaam ugu dambeeyay tib ee fark intaas uu deegan mid walba oo soomaali marka laga reebo in fiskaashiga waxa ay sameeyeen calaqa la sameeyso ama dagaal ka bilowdo tib ee marka ayaan gobolka benishan buli orme iyo gambeela in qolada ay ka sameeyeen ama iskaashigooda ciidan ama midkooda siyaasadeed ayaa waxay fidiyeen deegaamada dagaalka lagu furo dowladnimada dawladda halkaas ku sugan marka dib ee marka dadka Ethiopia soo doonayna ama xaaladiisa aan fiirino walaa way farabadan tahay deegaamo horle ama mar walba ay kuwa cusub ay dagaalku ka bilaabanayaan xaaladuna mar walba marka dambe way sii qoslanaysaa dagaaladuna marka dambe way sii fidayaan oo deegaamo horle iyo waatahay gaariyan waxaan laga cabsii qabaa in meelo hor loo nabdoon ama ay san qolad wali gaarin in ay dagaal dagaalka xasiifno waatahay maxamed oo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay daawadayaal intaas ayaynu ku soo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay dhanka Ethiopia inta aynu ku kulmi doono wararkeena dambe waa gurada rifle iyo wariye maxamed oo gudaha Ethiopia ku sugan oo idin kaga sii tagaya assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh